وإسبتالك كالكال أفرت درجينو إيه مقدشو وحاكا سعطة هول باحد له يدو بغلال روح عايوسو دونتين أديجي كلا دوانو عافي ماد إسبتالك كالكال قيبتيسا أفرت درجينو أيا مالنكيسا دحاج فلونيا أولا داوين إيا قليمو لحريرا عدرادة كليها كادي مرينكا إيا دالملاعان ترقا قلينادان أيا كوودادك إنتو دبادان ديبادا أيو آدان oo fulinayo dhaqtar 3 bilba mar yimaada Soomaaliya si uu fursad u siiyo dadka aan awoodin in ay u aadaan dalka dibadiisa qalinada noocan oo kala ah. Ololahan oo socon doona muddo kooban ayaa waxa fulinaya Dr. Ravish oo ka yimid dalka India. Madaxa caafimaadka isbitaalka Cabdulqaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeen waxa uu faahfaahin ka bixinaya ololahan caafimaad. Waxa maalintii 3aad si hab sameeyay noogu socdo Isbitaalka Kalkaal qaybtiisa 4 darjiino ololihii qaliimada iyo daaweynta cudurrada ku dhaca kaliyaha iyo kaadi mareenka iyo dhalmalaanta ragga waxa qaliimadaasi daaweyntaas fulinaya dhakhaatiir aqoon durugsan u leh iyo khibrad oo uu hogaaminayo Dr. Ravish oo nooga yimid dalka Hindiya iyo dhakhaatiirta Isbitaalka Kalkaal saas darteed waxaan hadda mareynaa maalinkii 3aad oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga faa'iideysteen qaliimadaasi daaweynta waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan qaliimadaasi daaweynta dhakhaatiirta fulinaysa ololahan caafimaad ee qaliimada iyo sidoo kale daaweynta isugu jira ayaa dhankooda waxa ay ka hadlayaan howlaha caafimaad oo ay ka fulinayaan Isbitaalka Kalkaal I'm Dr. Ravish, urologist from India. I work in Bangalore. Magacaygu waa Dr. Ravish, dhakhtarka kaliyaha iyo kaadi mareenka oo u dhashay dalka Hindiya. Waxaan imaadaa Soomaaliya 3 biloodba hal mar. Anigoo qaliimo kala duwan ka sameeya Isbitaalka Kalkaal oo 7 ilaa 8 sano ee la soo dhaafay ka howlgalayay. Waxaan ku guuleystay inaan Soomaaliya ka sameeyo qaliimo culus iyo kuwa caadi ah. xanuunada ku dhaca kaliyaha iyo kaadi mareenka intii aan iimaanayay bukaano aad u badan ayaana ka faa'iideystay goor waxaan ka bilaabi doonaa Isbitaalka Kalkaal bukaanada kaliyaha ka jiran oo la dhaqo iyo kuwa kale oo ilmo beerista ay ka mid tahay waxaan ugu baaqiyaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan howlaha caafimaad ee aadka u fiican ee Isbitaalka Kalkaal u qabanaya bulshada this hospital here in this part of the world where the hospital is doing a lot of good work to the community of people here. qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ololahan ayaa dhankooda ka hadlay howlaha caafimaad ee loo sameeyay. Waxaan kamid ahay bukaanada ku xiran Isbitaalka Kalkaal ee 4 jirdeeno yani degmada Yaqshiid waxa la sameeyay xalay operation alxamdulillah rabbil alamin muddo 7 saac oo habeen macmal ah waa mid lagu guuleystay alxamdulillah haddana waan fiicanahay caafimaadkaygu ma sha Allah aad yani waanigan hadlayo waa hadda alxamdulillah rabbil alamin wax soo xidhanay xilbaata ma qabo isbitaalka servicekiisa iyo yani mataqaana discountigiisa iyo qaab soo dhaweyntiisa inta aad baan ugu qanacsanahay waana yani nimco rabbiyo noo soo dhawaatayo anagu maadaama aan reer suuq baadna haddana inuu yani alxamdulillah rabbil alamin deegaanka in uu nagu yimaado aad baan soo dhaweeynaa haddana dhaqaatiirta loo baahnay oo dibadaha heed uu noo keeno marka عفمتك الله سبحانه وتعالى بحي وحن رجينا إن شاء الله تبارك وتعالى وحن كرجيه إن الله سبحانه وتعالى نقصيه وعفمتك أن كرجيه إننا يهولنا لقب تنا أي كوب ولستين نقدان. استعد الكلام لمن شان مركز المانا يجي ما أنت فرق بينه وضحي هذا ليس دوي نحنوك يعني من ما كعف ماذا 6 من أكثر الليلة تعاملي ما شاء الله وكفر حسن معي وأنا ليس دوي بكرة ذيك وعف ماذا كمل هاي ولو دوي أنا ليس دوي نستعرك. زكريا أحمد موسى تي في كشبيلة مقدشو.